madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray magaalada luusamareeb caasimadda dowlad goboleedka galmudug oo uu si kumeel gaar ah u shaqeyn doono madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxyaabaha muhiimadda u leh dowladnimada soomaaliyeed iyo dowlad dhiska ayuu ka shaqeyn doonaa inta uu ku sugan yahay magaaladan taasoo ay ugu horeyso amniga iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada al-shabaab ee ka socda deegaanada galmudug iyo hirshabeelle madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxyaabaha muhiimadda koowaad uu ka dhigtay ayaa waxay tahay in dalka soomaaliya horumarkiisa iyo wax kasta oo faa'iido u leh dadka soomaaliyeed ay ku xiran tahay inuu amni noqdo xasilooni helo taasina ay hortaagan yihiin khawaarijta diinta ku gabanaysa muhiimadda koowaad maadaama madaxweynuhu ka dhigtayna ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada galmudug iyo hirshabeelle waxay dadaal ugu jiraan sidii loo soo gabagabayn lahaa soomaaliyana looga celifi lahaa khawaarijta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada dhuusamareeb ee dowlad goboleedka galmudug shaqooyinkiisii caadiga ahaa ee dowladnimada iyo qaran dhiska ee uu ka shaqeynayay sidooda ahaan doona waxaana muhiimadda koowaad ay tahay in la helo soomaaliya amni ah xasiloon madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay dhuusamareeb waxa uu la kulmi doonaa madaxda galmudug ugu horreeya madaxweynaha dowlad goboleed galmudug iyo madaxda kale iyo bulshada qeybaheeda kala duwan inta uu halkan joogo